السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمدوني يا مانتنا اني كيف فايديو قاب كلو استعماله اما لو اسكي ديوان جليو بيرفكت ماني ان سيدا ودكسونا هاي دادك الصومالي يشوغا ان ويكو عدك تهاي انا يهلان سكريل ويكو سكريل يستعمال جنين سكريل كينا والحي مركا كدبو حاي نقطاي ان ادي اي كحرين بانك بروكر انو سيغان مند ويك اما لو ويك marka si fudud waxa marka screen ku fudayn jiray in isla marka ay lacagtii ku dalbadaan withdrawal degdeg ah oo isla saacad gudahood lacagtii lagu siiyo marka aan perfect money wuxuu ka saacidayaa mar walba horta wave money wuxuu ka saacidayaa in sistemada online kan wax kaga iibsato wax kusoo iibsato lacag aad ku dhigato lacag kala soo baxdo marka badanaana waxaa jira marka kuwan platformada qaarkood aan ku shaqeynayn soomaaliya iska xiraan qaar waxaa jira ay bangiyada soomaaliya sababtoo soomaaliya badanaa lama aqoonsan adduunka international maaha bangiyada soomaaliya badanaa waa local marka waxaa jira marka sistemkaasi marka aanu u ogolaanin dadka soomaaliya jooga inay samaystaan haddaba marka waxaa jirtay markii iskuul la xiray iskuul waxaa la xiray 2019kii dhammaadkeedii december inaa taa umaleynayaa in la xiray ama november inaa xiray umaleynayaa marka kadib waxaa ay adkaatay in dadkii soomaaliya ay helaan iskuul wadankii location-ka waa laga saaray ee wadanka available ma dadkii hore ee stay iskuulka isticmaalay oo u farfaygareysan yahayna waxaa lacag ma dibos lacag ma way dibos garayn karaa lacag lacag lama bixi karaa sababtu waxa weeye kaararkii ama bangiyadii soomaaliya ay iska xireen marka waxaan doonayaa marka video weyn aan kaga faa'iideeyo qaabka perfect money ee aad iskaga diiwaangelin lahayd waa iskuulka oo kaleeto ka sii duwan kana degdeg badan haddaba perfect money waa soomaaliya waa u aqbalayaa oo waxa soomaaliya waa available waxaa doonayaa qaabkaas kaga diiwaangelin lahayd dab marka ugu horeysa xaggaasi u istaarkaysan waa perfectmoney.com qor haddaad doonto google bood ka raadi karaysaa waxaad leedahay perfect money ku qor kadib linkigu ugu horreeya isaga kuusoo baxaya kliksi marka sida aad siisa kadib waxaa xagga sare ee meesha sign up ku dhufa xagga okay xaggan marka waxaa kugu soo baxaya shaashadan create your account ana account xagga waxaad ku qoreysaa account magaca account namekaaga micnaheeda waxay tahay example oo kale maxamed accountkiisa cali accountkiisa xaggan waxaa ku qoran arkaysaa examples kusiinaya daniels account micnaheeda waxay tahay maxamed accountkiisa minaha magaca qofka accountka looga wacayo imika waxaa qoraya jaamac magacayga accountkayga waa jaamac magacayga dhammaystiran waxaa weeye waa jaamac cali waxa meesha kugu qoraba ku qoraysa passport numberkaaga waxaa kugu qoran jaamac cali jaamac kadib wadankaad joogto ayaad ku qoraysaa magaalada waxaan ku qoray waxaan joogaa mogadisho adresskaaga marka adresskan waa muhiim adresskan iyo adresska kugu qoran residence proofka ama bill numberka utilityga dhammaan kugu qoran waa inaad si lamid aad xagan ku qataa sababtoo ah adresskan iyo adresska hadhow wuxuu ku weydiinayaa bankiga perfect money wuxuu ku weydiinayaa hadhow residence proof wax la yihahda residence proof waxaa deegaanka wadanka meesha aad joogto wax caddaynaya inaad meeshaa joogto micnaheeda waxaa bixiya waa governmentiga warqadda dhalashada warqadda biilka korontada leerka biyaha maxaa la yihaahdaa bank statementiga swift corka intaasoo dhan marka intaasoo dhan waad ku diri kartaa marka intaasoo dhan waa inay noqdaan same address halkan waxaad ka buuxinaysa xaggaas waa inay noqdaan same address marka wadanka ayaa ku qoraysa waxa weye waa somaliya sorry xagga adresskan waxaa ku qoraysa waxaan leeyahay waxaan deganahay maka al mukarama wadada kadib waxa aan dooranaya wadanka oo arkaysaan wadankii soomaaliya arkaysa soomaaliya waa available marka soomaaliya kadib xagga waxaa gelinaysaa postcodeka postcodeka soomaaliya waa maxay 0025252 inkastoo aan postcodes gudaha caadi aan lahayn laakiin wadanka postcode code numberkiisa caadi aan gelinaynaa kadib emailka ayaan gelinaynaa emailkeena waxa weeye emailkeena waxa weeye imika emailkana ku tijaabiyo kadibna phone numberka ayaan gelinayaa phone numberkeega waxa weeye 06 intaa kadib okay kadib marka xagga waxaad doonaysaa ma personal account baad tahay qof keliya tahay mise business company baad wadataa
يعني هذا كمبيني دورته كمبيني مكا يجري اد كمبيني تايب كا يجري ويب سايت كا يجري وحاصل بغرز لكن هاكو هاكا لغسا account تايب كو هاكا لغسا و personal قف كليا يعني كدب هاكا باسورد كا كريت كريانا سا and suggested password وضان password هاكا سدان ده كدبنا turing number كان اياد كلنا سا هاكا number كمش هاكا number كو حلاكا كو ور هاكا number كو حيا يمحو ياي هاكا number كو ور كلنا سا 3 7 6 7 1 2 5 So, welcome to community of Perfect Money. And the register is on is a completed Perfect Money. I sent you an email with your member ID using the log of member area. I mean, I have email key at gmail key and gmail key wa iman kan raadinaya afwan gmail key aw wakan okay okay arkasa perfect money arkasa love bash khod buu sodri welcome okay waxa sameeynaysa in tag login de login ka tirado and id gaage idiga ha ku past gray account number ka ginaysa i2 1206 imi ka waxaan ku jirnaa account keenay imi ka ku jirnaa arkaysa and account keenay waa u shaqeynaya kiriyo waxa ka dhiman in la farvay krayo waxa tagaysa qaybta sitinka xagga sitinka kadib hoos ba tagaysa xaggan ku qoran tahay markaa verification management xaggan yaad ku dhufanaysa okay xaggan ku dhufato xaggan waxaad gelinaysaa passportkaagi passportkaaga waa inuu GPP xaggan waa inuu tiraacda fulo xaggan meesha wax ku qoran tahay arkaysa waa inuu GPP GIV PNG extension only waa inuu noqdaa minimum size 1.5 waa inuu noqdaa address waa kana address verification waa kana waa inaad address ku bixisa and waa inaad scan unoqdaa scan mid la soo scan gareey mid aad soo sawirto lama baahno inaad scan soo samarta waa inaad utility bill kogana ku bixin kareysa oo magaca ku qoran yahay address ka ku qoran yahay waxa hadaa ka loo leeyahay waa inta arkaysa soo maaha waa arkaysa eeg markaysa utility bill waa arkaysa inta dhan waa inta hadaa ka hadlay kadib marka inta buuxisad geliso kadib waxa sameynaysaa phone number-kaaga laftigiisa waad abood waad verify gareynaysaa hadaa doonto and sidaa waad sameynaysaa marka aad buuxiso aad submit tiraahdo aad kana buuxiso kadib way ku soo aqbalayaan account-kaagana waxa uu noqonayaa verified buu noqonayaa waxa kale oo jira haddii aad leedahay website and public site-kaaga halkan baa aad ku darsanaysaa haddii aad haysato number public ah halkan ayaad kaga darsanaysaa verified ayaad oranaysaa marka intaas way systemka aad buu sahlan yahay wax adag ma aha waxa kan waa deposit gareyn kareysa lacagta waxa kan waa withdrawal ee arkaysa deposit-ka and bank wire ku sameyn kareysa cash deposit ba sameyn kartaa e-future waxa arkaysa waxa dhan bitcoin inta dhan ayuu ku shaqeynaya and withdrawal hadaa arkaysa waa withdrawal-ka arkaysa bank withdrawal cash withdrawal arkaysa kaasoo baxaysa e-future e-currency exchange partner bitcoin is credit exchange waxa soo dhan ku shaqeynaya marka lacag qof aad u dirayso waxa la send money qof lacag u dirayso euro miya usd miya qof ku xalada hay listiga and kadib waxaad leedahay arkaysa sidaas ayaa loo sameeyay xaggan waxa gelinaysa account xaggan waxa gelinaysa account ka xaggan waxa gelinaysa magaca pay magaca xagga emailka xagga phone numberka fax numberka ama waxa leedahay intaada arkin ka hor oo waxa leedahay preview ku sameynaysa kadibna next kadibna waa uu lacagta waa aad sameysaa lacagta transaction ka lacagtaadi isdhaqaaqaagi waxa kala soconaysaa maxaadida accountigaaga xaggan xaaladii u dambeeyay statementiga waa kan arkaysa transaction xilliga doonta geysanaysaa
wax walba waa u shaqeynaya, wax walba waa u ku dhan yahay. Marka sidaas sameeya, rajaynaa inaad ka faa'iideen, aad u fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.